soo dhawaada warka subaxnimoaln sida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar mobaylka furda warkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay inoo soo socdo fadlan ila joog. Waxaa la diyaarinayaa ninkii lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaare khayr isla markaasina qorshe halis ah ayuu wadaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, ninkii aan ku bedeli lahaynay baan ku mashquulsannahay, khayre waan kala guurnay, ayuu yidhi. Kooxa uu ku shaqaysto Fahad Yaasiin, Cabdishakuur Cali Mire, Gaale Eri, Siyaad Maxamed Shire iyo Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa ay ka wadaan dalka gudihiisa magaalada Muqdisho iyo dibaddiisaba olo loogu takhallusi lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaa hoteelada magaalada Muqdisho iyo goobaha lagu kulmo ee magaalada Muqdisho ku arkaysaa kooxo uu soo adeegsaday Fahad Yaasiin oo sheegaya in dalka uu dhowaan ka dhici doono isbeddel aad u ballaaran oo siyaasadeed, gaar ahaan in dhowaan la bedeli doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan kuu sheegayaa in waqtigii Khayre soo dhammaaday, ninkaas Khayre Fahad Yaasiin waa uga soo dhammaatay adigaba qiyaas. Marba haddii Fahad uu soo tufay, maxaa u haray? Wallaahi farmaajo ma hayn karo Khayre. Marba haddii uu Fahad Yaasiinkii xukunka hayay ay ka soo go'day in Khayre uu baxo ama daaqadda uu ka baxo, ayuu yiri Siyaad Maxamuud Shire. Dhanka kale, Fahad Yaasiin ayaa u sheegay saaxiibadiisa u dhowdhow in ay adkaan doonto in xukunka ay ku sii ragaadaan haddii aanan isbeddel degdeg ah la sameynin ama lagu sameynin Khayre. Ninkii aan ku bedeli lahaynay ayaa ku mashquulsannahay, laakiin Khayre waanu kala guurnay, ayuu yiri Fahad Yaasiin mar uu la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada u dhowey saaxiibadiisa garabkiisa ahi. Asbuucyadii lasoo dhaafay ayaa Fahad iyo kooxaha u adeega waxa ay ku mashquulsanaayeen soo xulista qofkii ay ku bedeli lahaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaas oo ah shaqsi ka turjumi kara danahooda diimeed iyo midkooda gaarka ahi. Sida ay calan sida meediya loo xaqiijiyay, liiska Fahad Yaasiin waxaa ku jira siyaasiyiin gacansaar la leh, isaga gaar ahaan u arko inay u adeegi karaan danihiisa gaarka ah ama ay la wadaagaan xulufadiisa diimeedka. Liiska waxaa ka mid ahi Cabdigiriin Xuseen Guuleed, Nuur Fuursade, Cali Maxamed Geedi, Daahir Maxamed Geele, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble, Cali Cabdiraxmaan Baadiyow, Abshir Buqaari, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan iyo Cumar Dhagay. Dhanka kale, Beesha Murusade ayaa ka falcelisay arrintani iyagoo oo sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in Fahad Yaasiin uu Khayre ku behdilo magaalada Muqdisho. U sheega Fahad Yaasiin isagaa baxayo ee Khayre meel uma socdo, waxaana kula talin lahaa, ayaa la yiri, in uu raadsado meeshuu adduunka ugu noolaan lahaa haddii uu isku dayo inuu ra-iisul wasaare Khayre ceyriyo isaga oo adeegsanayo awoodda uu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa waxaa yiri Maxamed Cabdikariin Gambe, oo ah ninka lacagaha u hayo ra-iisul wasaare Khayre isla markaasina taajirka ahi. Si kastaba ha ahaatee, xaaladdu waa washwash. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa la sheegayaa in dhowaan uu daaqadda ka bixi doono, isla markaasina Fahad Yaasiin ayaa ololihiisa wado. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani xasaasiga ahi wararkii kusoo kordhay dib ayaad kala socod doontaan haddii ay dhab noqoto inuu daaqadda ka baxo iyo haddii uu sii ragaado. Dhinaca kale, guddoomiye Cismaan Barre waare iska daaye la hadalka dowlad goboleedyada yeysan codka duubin si weyn ayuu afka u furtay, isla markaasina fadeexad soo bandhigay. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed, oo ka hadlay munaasabad arrin hore lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare inuu kasoo qayb galo shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiye Cismaan waxa uu sheegay inay muhiim tahay in uu shir ka yimaado madaxweyne Waare maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya maamulka Hirshabeelle, isla markaana uusan ku xirmin dowlad goboleedyada kale ee diiday ka qaybgalka shirka, kuwaasi oo kala ah Jubbaland iyo Puntland. Waan ka xunnahay, ayuu yiri, in dowlad goboleedyada ay sharci darro ku tilmaamaan wax kasta oo la meel mariyo. Dastuurka ayaa qoraya in dowlad goboleedyada ay wada tashadaan, laakiin rashil la-aan ayay go'aano soo saareen madaxweyne Waare. Waxaan kula talin lahaa inuu shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo, dowlad goboleedyadana hadalkooda uu iska daayo. Yaysan codkaa duubin, aniga ayay hadda ka hor cod iga duubeen, ayuu yiri guddoomiye Cismaan Barre. Dhinaca kale, laba dowlad goboleed oo laga hirgeliyey shaybaarka lagu baaro caabuqa 19, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hirgelisay shaybaaro cusub oo lagu baaro caabuqa 19 maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, Baydhabo iyo Beled Xaawo, iyada oo horey loo tababaray shaqaalihii ka shaqayn lahaa halkaasi. Shaybaaradani cusub ayaa wax weyn ka tari doona in laga baaro caabuqa 19 bulshooyinka ku nool deegaanadaasi la geeyey. Sidoo kale, waxaa la gaarsiiyey agabka la xiriirto ee loogu hortago caabuqa 19, isla markaasina in badan halkaasi dadka bulshadooda ay dabooli doonaan.
waxaa sidoo kale isbuucan howlgali doono shaybaaro ku kala yaala jowhar beledweyne iyo dhuusamareeb sida qorshuhu uu yahay, waxayna arrimahan kusoo beegmayaan xilli ay hoos u dhaceen muddooyinkii kiisaska cudurkani ee laga helayo dalka gudihiisa, islamarkaasina dad badan ay aada ugu dhib qabeen. Si kastaba ha ahaatee, xilli uu sii suulayo ayay dowladda federaalka Soomaaliya shaybaaradaasi geynaysaa magaalooyinka, maadaama malaayiin doolar lagu bixiyey mar dhaweed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo weerar afka ku qaaday dowlad goboleedyada isla markaasina arrin xasaasiya ka hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa marka hore sheegay in shaqo kasta oo loo qabanayo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed loo laabanayo ay yihiin xildhibaanada golaha shacabka, isla markaasina tahay meeshii ugu dambeysay. Waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in baarlamaan kasta markii uu 3 sano ka shaqeeyo ama uu soo dhammaysto wixii ka dambeysa la yidhaahdo albaabada haloo laabo, sidoo kale aysan 10 nin mateli karin masiirka dadka Soomaaliyeed, waxaana uu si kulul u weeraray dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu yidhi, Master Guuleed, ha aqbalina baarlamaan oo markii aad 3 sano jirtaan kala taga, ha aqbalina in 10 nin masiirka dadka matalaan, ha aqbalina in 10 nin sharci dejiyaan ama sharci dejiyaan noqdaan, in 10 nin siyaasadda dalka hogaamiyaan, balse ogaada in waxa ugu dambeeya ee loo laabanaya ay yihiin baarlamaanka, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Mahdi Guuleed, ahna kusimaha iminka maadaama ra-iisul wasaare qayda uu dalka uu ka maqan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay munaasabadda loogu mahad celinayo xildhibaanada golaha shacabka ee meel mariyay xeedka gobolka Banaadir uu matalaadda ku yeelanayo aqalka sare, taas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Addis Ababa iyo dowladda Itoobiya oo qaaday dallaabo xaaladda kasii dari karta. Xaaladda magaalada Addis Ababa ayaa maanta degan, waxaana haatan dib u furmay xarumihii ganacsiga. Xaaladda si caadi ayay dib ugu soo laabanaysaa kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo rabshado wata, kaas oo ka dhashay dilkii dhowaan dalkaasi loogu geystay fanaankii caanka ka ahaa, isla markaasina halkaasi lagu qaarijiyey. Waxaana waddooyinka la geeyey ciidamo aada u fara badan oo amniga. Dhanka kale, booliiska waxay sheegeen in magaalada Diridhabe ay ku xireen in ka badan 270 qof oo lala xiriirinayo rabshadihii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa ka codsaday shacabka in dib ay ugu laabtaan howlahoodii shaqo iyo meelihii ganacsiga ay lahaayeen. Mas-uuliyiinta waxay albaabada isugu dhufteen xafiisyada 3 telefishin oo la sheegay inay xiriir la leeyihiin kooxo lagu eedeeyey in dadka ay kicinayeen. Ugu yaraan 81 qof ayaa ku dhintay qalalaasii ka dhacay dalkaasi iyo dilkii loo geystay fanaankii lagu magacaabi jiray Hundeesa. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa albaabada isugu dhuftay xafiiskii ugu weynaa ee warbaahinta Oromo Media Network oo ku lahaayeen dalkaasi. Dowladda waxay ku eedeeyeen telefishinka inuu abuurayo kicin dadweyne iyo mid diimeedba, isla markaasina albaabada isugu dhufteen. Halka dowladda ay baarayso 2 telefishin oo kala ah ama magacyadooda ay soo bandhigeen Asraad iyo mid lagu magacaabo Weeyaane ayaa la yidhaahdaa magaciisa. Telefishinka Oromiya wuxuu la hadlaa Oromada, telefishinka Asraadna wuxuu la hadlaa dadka amxaarada ahi, halka Weeyaane uu barnaamijyadiisa ku bixiyo luqadda Dikreega ahi. Tallaabadani ayaa imaanaysa xilli Itoobiya ay ka dhacayaan dibadbaxyo rabshada dhaliyay kadib dilkii fanaankii caanka ah halkaas lagu qaarijiyey. Xiritaanka Oromiya Network ee telefishinka ayaa suurtagal tahay inay sii kicin karto. Xiritaanka telefishinka Oromiya ayaa suurtagal ay tahay inay sii kicin karto qowmiyadda Oromada oo warbaahinta aad ugu xiran, isla markaasina markii horeba dareemayay in dowladda ay ku hayso caburin iyo cariiri aad u fara badan. Weli Itoobiya waxaa ka taagan xiisad, waxaana weli xiran internetkii dalkaasi.